amarayaha guud ee hay'adaha wadooyinka Soomaaliland injineer Mawlid Nuux Ibrahim oo ay weheliyeen maayir kuxigeenka degmada Sheekh Mudane Maxamed Farax Axmed iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekhe Mudane Cali Xaaji Axmed ayaa kormeer indheendheen ah ku tagay adooga habuurta Sheekhu hadda ay ka socoto aabaneynta lagu bannaynayo goobaha saaqiyadaha ama biyomareennada ay buuxiyeen ciidda iyo sidoo kale dhagaxaantu. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya wadada iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Mudane Cali Xaaji Axmed, waxaana ay tilmaameen dhanka kale waxaa hadallada iska daba maray oo halkaasi iyaguna ka hadlay maayir kuxigeenka degmada Sheekh Maxamed Farax Axmed iyo maarayaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland Mudane Mawlid Nuux Ibrahim, waxaana ay tilmaameen halkan aynu joognaa maanta waa buurtii Sheekh oo shaqa runtii ka socoto, shaqadaas oo soo socotay in muddo ah gebagabadiina aynu maanta taagannahay. Shaqada halkan ka socotay waxay socotay muddo 8 cisho ah, shaqadaas oo ahayd bannaynta biyomareennadii xirmay, kuwaas oo ay buux dhaafiyeen ciidii iyo dhagaxii ka soo daatay buurta, balse Ilaahay mahadii maanta aad arkaysaan inaynu gebagabo ku dhownahay. Waxa kale oo iyaduna dhibaato ahayd inay dhammaan xirmeen sida arkayso meelihii loogu taalay loogu talagalay biyo saarka inay dhammaantood iyagana ay awoodmeen, taasoo ay awooday dhagaxaan waaweyn oo buurta kaga soo daatay iyo maxay haydeen ciid fara badan. Muddo ayaan runtii buurta si toos ah wax looga wada qaban, inkastoo walow laga qabto degmada Sheekh ay ku mahadsan tahay inay marar badan wax ka qabatay oo markastoo emergency yimaadeena ay yihiin dadka ugu dhowey wax ka qabta. Haddana si guud shaqa intaa leego ballaar kaalaho hawsha dhammaystirkeeda waxaan ugu dambeysay 2018-kii, waa alxamdulillah maanta hadda inoo dhammaatay. Shaqooyinka kale ee aynu qabannay waxaa ka mid ah runtii dhagax kastoo buurta ka soo dhaca markay baabuurtu ama isla qabtaan ama ciddii kale maamul qabato wadada dhinaceeda la dhiga, waxaa xirmay markaa baarkinadii baabuurta u baxayso kala dib gaari baabuurta dhigida ku xumaado. Taana alxamdulillah aan uga mahadcelinaya maamulka degmada Sheekh oo nagu caawiyey guna cagaftoodii qaybtoodii qaatay inaanu dhammaan baarkinadiina ay maanta inoo wada diyaariyeenu samaynay. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa shaqaalaha deegaanka oo runtii dad khibrad u leh hawsha shaqadan inay qabtaana oo ka shaqeeya markasta oo hawshan la qabanayo. Culays weyn bay nagu haysaa anaga meelahan iyo meelo kale la midi, yacnaha waxa weeye maalintii ay meeshaasi duntay gaadiidka oo dhan wuu xirmay 4 saacadood baa xidhnaa. Intaa dhagaxa ku soo dhaca waanu ka qaadnaa, intaa waanu ka waraynaa. Waxa telefoonka keliya ee nagu soo dhaca maamulka degmada hadduu nahay gaarigii buurta ku dhacay, waa telefoonka keliya nagu soo dhacee marba kaana xiraya. Emergency baa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay in gaarigii la toosiyo, dhaawacii la soo qaado. Inta badan baa ka jirta buurta alxamdulillah, laakiin imika sida wanaagsan anaguna qaybteeda waanu ka qaadanay, idinkuna qayb wanaagsan baana uga shaqeynsa. Ilaah hujiseyna ka soo bilowdeenna waan soo raacay duraato. Aad baana idinku mahadnaqayaa, waanaanu idin garab taaganahay. Wixii kale aad nooga baahataan had iyo jeer waa isgarabsanaynaa. Waxaan leenahay hawl wanaagsan baa qabateen, ilaahay xasanaadka khayrka idinku daro. Allah rabbil caalamiin. Marka koowaad ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa hay'adda wadooyinka RDA oo ay halkay nagala joogaan maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo injineerada hawshan gacanta ku hayay 8 cisho soconaysay. Runtii wadadu degma Sheekh ahaan waa waxyaabaha noogu culus runtii, maadaama ay tahay wadadu muddooyinkii dambena aan si official loo dayactirin. Hawsheeduna ay tahay hawl joogtaayo maalin walba taagan, sida xogeyaha iga horreeyaba ka warramay. Dhibaatada noogu sahlan weeye degmahan koolka wadada naga yimaada ta ugu sahlan weeye, u baahan tahay qorsho heer qarana oo wadada laga yeeshaabay, u baahan tahay oo ay kow ka tahay agabkii agab loogu talagalay oo lagu badbaadiyo had iyo jeer markay hawlaha emergency ka dhacaan. Waxay u baahan tahay waxyaabo kastoo keeni karaya halista tirada badan leh mar walba soo noqnoqota, in iyada lafteeda laga hortago oo la iska kaashado bay u baahan tahay. Haddii Ilaahay dhaahdo anaguna wixii ilaalina ee maintenance waa diyaar baanu la nahay dowladda hoose ahaan, waana daawalba taladeenna ugu jirtay.
iyo wixii dhagax ay soo dhacayay ciidii laamiga tuuleed iyo wadooyinkii go'ayay in muddo ka maarmi doono hadii la haydaado aad iyo aad nagu mahadsantii. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد أولا الله بما هذله بعد الله وحن هل كان كرمير شقاء كمرني بورتي الشيخ أو أه هل بولها وضنك سكحرة أما وضم هذا شارك بدنك وين وحرة سو ذا وسونا هاي هدي مرن كاسي أو مهمة دي سلي وحن نقضى أما هو سيد لوجو تلاقي له شقين وعي وحات كان يسكو سعودك iyo transportation ko dambaadkanaya waxaan halkan u nimidnay markaas inaan ku soo kormeerno shaqada injineerada gacanta ku hay oo uga mahad celinayo sida quruxda badan leh habsamida leh ay shaqada u guteen waxa la baneeynayay biyasaarada waxa la baneeynayay meelaha shalku ka soo dhacay ama dhagaxanta awday waxa la baneeynayay ina kamida baarkinada waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka guud ahaan degmada Sheikh had iyo jeer dhibaatooyinka ugu faraha badan leh iyaga ka jawaaba marka gaari ku dhaca meesha marka dadba soo rogmada wadada xidhan tahay leedahay iyaga ka jawaaba waana mas'uuliyad la taala wixii ka awood badanna waan iska kaashanna dhamaantood waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinayaa waxaan halkan kale uga mahad celinayaa shaqaalaha sida fiican ee habsamid leh uga shaqeynayay muddadaasi shaqadaasi socotay waa shaqada wakaaladda horumarinta wadooyinka umada u hayso waa laba shaqo waa dayactirka kuwi horeen soo haysanay iyo dhisida kuwa cusub waxaan rajaynayaa insha Allah inaaynu ka qabanno waa inaad temporary laakiin marka la yiraahdo muxuu ha shaqo ka cayn kan oo kaliya waa shaqo soo noqnoqda hadii jeer sababta marku roobdo ama dhibaato timaado waa ina dhibaatada laga jawaaba waxaan jecelnahay insha Allah in asagu dhaqsaha badal laga jawaabno anagoo la kaashanana hadii jeer maamulka degmada Sheikh waxa jira mashruuc soo socda hadii la yiraahdo oo weekend soo bilaabmay oo daamurkii iyo kamidiihiino wadada isku xiraysay muxuu aha Sheikh Burco qayb bay ka tahay wadada nine qayb wax laga qabto waxa kamida biri hareeraha baawurta celinayay gaarinka loo yaqaan oo iyada laftirkeeg meesha ugu jira hadii la yiraahdo insha Allah taala waxa rajaynaynaa insha Allah in hadba wixii nala yaala karaankayaga aan ka qabano hanan culays ka saarno meelaha muhiimka oo kale sida Burto Sheikh burta shaqamiyadeeda leedahay muhiim baa u tahay haday go'do wax laga qaban karaa ma jirto inta markaa inaan koor tagna weeyaan in Allah inta waxan ka qaban karno hadii jeer waa inaan ka qabanno hadii Allah shaqaha shaqada ina hadhiman wax rajaynaya insha Allah si habsameleen loo dhameystiro doono mar labaad iyo mar saddexaad team kaga shaqinaya engineer-ad way maasayeen Cabdi Kareem Ciise Cabdullaahi Istaji telefishanka caalamiga ah ee codka bariga Afrika degmada Sheikh